تاجرياش أوروسيا صديق هلا يا هبين كي حالة يا هاكو قبس ذي مقالة ذا منيا بوليس يا قبل كان مينيسورا مناسبات بلانا وايكو تاجريان أوروسيا صديق هلا مناسبات داني او هايد ميت سيوين لو سواغا سيما يا وحاكا سو قيب غلاي بذي بردل يرتا اقوني هنكا هايكو دقن قبل كان مينيسورا هاوين وحقرد يو ايال تربضان qaar kamid ah dadweynaha ka soo qayb galay munaasabadaasi oo hadal ka soo jeediyay madasha ayaa waxa hadaladoodii kamid ahaa sida tan marka hore waxaan idin ka mahadcelinayaa ka soo qayb galka iyo soo ajiibida soo ajiibteen dhalinyaradii dhamaanteen inagu marti qaaday inaan ka soo qayb galno kulankan muhiimka ah ee aynu ugu dabaaldegayno aynaynu ku taageerayno urur siyaasadeedka حتى كسو gudbay qaybtii hore ee hilaac marka dadku waxa weydiinayaan ma anaa way kanba mise wax cusub iyo ururka hilaac la iman doona hadii la hayo marka ururka hilaac iyo madaxdiisu waxay qabaan in ay la iman doonaan waxyaalo cusub oo qaar kood la taaban karo halkana aad ka sheegi doono ko ururka hilaac wuxuu ka duwan yahay oo unique ah waa ururkii ugu horeeyay ee gabadh ay ka noqoto gudoomiye ku xigeen oo barafsar axmed isbaac samatar oo ah gudoomiyaha xisbiga waxa ku xigtay waa gabadh weyn Soomaaliland hadda waxay taagan tahay crossroad meel isgoysi taagan tahay jidka ay qaado bayna mustaqbalkeedu noqon kara maalintaa soon meel ka hadlay waxaan rii Soomaaliland in la aqoonsado oo ay go'do waxay dani ugu jirtaa East Africa waan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed meel kasta joogan waa isku dan sababta aan u aaminsanahay waxa weeyaan konfurti Soomaaliyeed ee waadogtiin way iska fogtay hadeer waana dadkeenni waana bahalkii haloo duci laakiin Soomaaliland tan wax la yabyabay xogaa in la saxo waa muhiim arinta kale oo jirto oo muhiimkaana waxa weeyaan in laga shaqeeyo forgiveness in la iscafiyo qofka bini'aadanka ah inuu qofka kale cafiyo waxay ka mid tahay gobonimada iyo courage-ka qofku inuu karti ku jirto bu qofku yiraahdo war khalad baan sameeyney waan iscafino marka runtii muhiimadda weyn bay ii leedahay professor axmed ismaaciil samatar inuu soomaaliland ku noqdo oo xisbi sameeyo taasoo ina tusaysa maaragtay ku dhiirasho ah in dadkii wax bartay ay noqdaan waayo maalin walba waxaad arkaysaa waxaanu leenahay hebel baasaayemey waxbu samayn kari waaye waanu wixii dadkii meesha jooga canaananayno laakiin haddaynan helin dad wax ka bedeli kara siyaasadda maskaxiyan iyo aqoon midna meeshun bay taageeray in uu ku mudan yahay intuu qof ku mudan yahay inuu ku mudayo horta axmed horta maasha allah maamoyin halkan halkan jooga waan u wada sheegay waxaan ku yiri aad iyo aad horta aniga si gaar ah ii taabanaysaa aad iyo aadna waan ku dhiirigelinayaa garab ha iyo hiil labadaba waan u taaganahay xisbigana dee inagu ma lihin waa xisbi qaran ama urur qaran Soomaaliland oo dhan baa wada leh martida caawa halka nagala joogtay looga timiday maakhir sanaag buuhoodle iyo dhammaan gobollada Soomaaliland gabiley maroodi jeer saaxil dhammaantood waxay u yimaadeen xisbigan ayay rajo ka qabaan waxaana la rabaa xisbigan inuu dhaqaaqo oo hore u socdo si kastaba ha ahaatee urur siyaasadeedka hilaac oo ka mid ah ururada ugu taageerada badan gudaha Soomaaliland ayaa ka soo gudbay tartankii hore ee madax taabashada waxaana loo badinayaa inuu ka mid noqon doono ururada u gudba xisbiga qaran waa Guuleed Ibrahim telefishinka caalamiga ee Home Cable magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota